galay ama ogonimi shirshiraayad ay qabanayeen goob joogayaashi qayb kamid ah caalamiga ahayn oo yimid intii ugu faraha badnayd oo runtii report horra ah soo saaray lana wadaagay caalamka iyo Soomaaliland aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dhimaadka ay dalkeena ugu yimaadeen iyo markhaatiga ay ka noqdeen doorashadeennii iyo riboorka ay soo saareen intaba waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa shacabka reer Soomaaliland ee sida fiican ee ay ka ammaan sheegteen u soo dhoweeyey ee meel walba ma garanaysaa nabadda iyo wanaagga ay kala kulmeen yaanay dhammaantood ilaawi doonin Soomaaliland iyo wanaagga ay ku arkeen dadkeeda iyo bulshadeeda iyo nabadgelyada ay ku tageen gobol kasta ee dalkooda ku soo mareen. Innaguna ka qaran ahaan waa u mahadnaqaynaa sababta waxa weeye cid kasta oo caalamka inooga timaada, cid kasta oo horumarinaysa danaheenna iyo doorashooyinkeenna iyo howlaheenna waynu u mahadnaqaynaa. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayn runtii riboorkay soo saareenna aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inay beesha caalamka gaadhsiiyaan warkeenna wax weyn bay inoo tahay waxtar. Marka aad iyo aad baan mahadsantahay mudane guddoomiye. Natiijooyinkii hordhaca ahaa doorashooyinka dadku way u dhegtaagayaan, goorma ayaa la soo dayn doonaa? Waxay la tahay horta dee waxaa ka warqabtaan reer Soomaaliland baa wadatiino in roobabka da-een bari roobab xoog le baa daay. Kutalagalkii roobabkaas waxbay ka bedeleen, gaadiid badan oo ay ahayd inuu habeen hore inuu xalay tafiidkii dhaqaaqo uu socon kari waayey, qaarkood ilaa hadda way weli socon kari laayihiin ama way gaari kari laayihiin meesha. Sidaa darteed degmooyinku inay mar soo wada daayaan at least golayaasha deegaanka ayaa qurux badnayd. Waa inta badan way dhan tahay tirintii goobuhu dhammaanteed waa la dhameeyey, in badan oo kamida degmooyinkana waa dhantay. Marka waxaan rajaynaynaa haddii ay caawa goor dambe noqon weydo inay beri noqoto insha allah, oo lagu dhawaaqo hordhicii ugu horreeyey ee ka soo baxayay degmo doorashooyinka. Wixii ka dambeeyana ay tahay markaa in hore loo sii galo oo tii baarlamaanka iyo dee kudhawaaqisteedii rasmiga ahayd waqtigeedii la gaadho. Waxay kaga duwanaanaysaa horta kow waxa ilaahay amarkii inoogu qurux batay bay qayb ka noqday. Doorasho qurux badan bay inoo dhacday, laba doorasho issaaran baa inoo dhacay. Soomaaliland oo quluubteed iswada raacday doorasho abaa inoo dhacday, hadday xisbiyada tahay, hadday xukuumadda tahay, hadday bulshada tahay, haddii ma garanaysaa komish, dhammaan meel wada jeeda. Doorashooyinka hore dhici jiray waa ogeydeeno intooda badan iyadoo ama muran iyo wax iska jiraan bay dhici jireen. Waxay kaloo kaga duwan tahay waxaa maraysay madaxaadu qiyaado madaxweyneyaal ku jiraan, marka way ka bedelan yihiin runtii deqoliyii hore iman jiray miisaankooda ka culus. Waxaa kaloo ogtihiin inta safaayir ama safaaradood ee joogta ee inoo timi iyaguna aan filayo dhowr iyo labaatan safiir ka badan yihiin ayaa dalka ku sugan. Macno kaley bixinaysay oo waxa weeye waxay u muuqatay runtii in ay markii horena ahaan jirtay arrin caadi aho in goob joog laga noqdo doorashada dad iman jireen, maanta se waxay u egtahay in markhaati rasmiya loo yimid. Dhinaca doorashooyinka madaxan ka hadalo kale idinkii qayb kamid ood cusub tihiin doorashadii way cusub tahoo waa doorashaysa saaran oo wakiilada iyo deegaanka. Marka laga hadlayo doorashada Soomaaliland ka dhacday oo ah doorasho ka cusub, isla markaas shacabku ay aad u soo dhaweeyeen, kala duwan tahay qaybihii hore ee doorashooyinka u dhici jiray jamhuuriyadda Soomaaliland, komishan ahaan maxay idin sameynaysaa? Waxay noo sameynaysaa dhiiri
waxaanu runtii ugu weynaan ka helay waxa weey in aanu aragno in shacabkii Soomaaliland doorashooyinka u bislaaday in marka abaalgudku yahay in cid walba komishanka doorashooyinka ku riixo in doorashooyinku waqtigoodi dhacaan si dadka u bislaaday doorashada rabo ay mar walba u helaan doorasho waqtigeedii ku dhacda oo laga saaro doorashooyinka dib loo dhigayo iyo waqtiga dheer ee ay sugayaan. Aad iyo aad bay runtii shacabku u mahadsan yihiin, way dhiibteen codkoodii, maaha ka codayntay xildhibaanada ku dooranayeen, waxay dhiibteen Soomaalilanta ay doonayaan siday wartaa.